faa'iido u taa waxa ka mid ah maanta hadii madaxu ka aanu istiraada Nairobi aad tikid aad goosanaysaa ma goosanaysaa fiiso haddaad u baahantay Kigali sidoo kale ma haddaad Kenya u soo Uganda u baalkeed u baahantay sidoo kale Tanzania da u baahantay Congo waa ku qasban yihiin aad baan madaxweynaha iyo dawladdaba ugu mahadcelinaya in maanta ay fursad noo siiyeen in aan wadamadaasi beec mushar ku yeelano دولت دفتر آرکوی سومالیا یا شلی سی رسمی و من نقاط دلت دا بلشد پریگ آفریقا. سومالیا وحی هلکن که صوب بلو دل بکن یا لحی طبان کی او قدامنت این شلی یا سی رسمی و من نقاط دلت دا وحاکومی دیسن سیده دل شعب که سومالیا یا گوده هم بگن احسط دا یا مهمت گار او تهی هدا با عدبا یا شبه لی وحان لو داگن اسمر کاسنا قار کمید شعب که ددوین هم مقد شهر لگنی سده او ارکان سومالیا قیب تا ایکن نقاط دلت داس سیوین این قار کمی دلمین تا مقدشو آنو کلا کلانای گوبا کردوانو سور دوویین و حای تلمامین این لفظین دونو سعود کدد که اسمر کاسن شعب که سومالیاد دلال کاسی مرکو ورمر که اکو سفرایان ای دیب کلا کرمی کچرین گنا ستا دا سومالیاد نا ای هری دونان چان اسلوگو الاریو حقوق دودا نو ایدان سور دووی آورت سومالی دا نفتر که دا سومالی او ادگو وحی رایو سیاست کو دارتو وحی دا ماند او تهی داد که هنتی دو دا ای میل هاس جران داد او ادگ مموادن دل کاسا وای سیر لو ایرال شر لو ایرالی هایو و دین عفیسه ای اد افضو دیه ان لاس لحگلو گن عصت دی اد و انفعه قفكستي أنفع سياسياً إنه أنفع قول واي سومالي يسوه يتانيك على نحل الدونتو وهد وحا إليه النصيب أغرد قيم الحوين حس الشغي دولة ديسة وان أغم هد علينا جهدك أي قريين إيا قفت صوب باللاوضة برامش كان السوديب واي قفك صوب باللاوضة إيا هلبري هوسكت صوب باللاوضة إيا قفت دمستر تبوا مهاتسيين East Africa sida aad ogtahay waxa lagu bilaabay saddex dal anigu waxaan degay East Africa iyadoo saddex dal kaliya oo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania kaliya ay ka kooban tahay inta aan deganaa ayaa lagu soo daray Rwanda iyo Burundi dib baa hadana looga soo daray maxaa la yiraahdaa looga soo daray Kongada Dimuqraadiga ah iyo South Sudan u dambeysay ayaa lagu daray 7 ku noqotay anagu waxaan noqonaynaa dalka 8aad marka faa'iidooyin fara badan ayaa ugu jira laakiin dadku sida ay u haystaan ma ahan oo East Africa lagu biiray waa run waa lagu biiray laakiin shuruudo badan aan noo dhiman hadda iska bax ma ahan East Africa nidaamkeeda socdaalku wuxuu dhigayaa qofka East Africa soo jeeda inaan fiisa laga rabin wuxuu dhigayaa inaan passport looga baahnayn oo warqad yar border ka soo tago haduu saxda passport haysan ADG center dhiibto warqad yar looga jaro sawirka loogu dhajiyo shaabad istaama loogu dhufanay iska soconayo faa'iidooyinka marka Soomaaliya ugu jira waxa ka mid ah socdaalka aad bay Soomaalidu dad u safar badan tahay oo gurgure saas daraadeed fiisaha Kenya iyo waad aragtay dhibka lagu qabo wadamada noogu roon hadda Uganda iyo ahaayeen laakiin fiisii baad online ka dalbanaysaa xilliga lagu sii tuugaysa maxaa la yiraahdaa Kenya kale waad aragtay inta ay dhib ku hayso ayagoo waliba ogol fiisii hadana si dadban ayay waqti dheer iyo kaaga qaadanaysaa faa'iido u taa waxa ka mid ah maanta hadii madaxu ka aanu noo istiraada Nairobi aad tikid aad goosanaysaa ma goosanaysaa fiiso haddaad u baahantay Kigali sidoo kale maadaad Kenya oo suuba Uganda baalkeed u baahday sidoo kale Tanzania oo baahday Congo waa ku qasban yihiin shuruudaha adigana sidoo kale inaad buuxiso rumaantii aad iyo aad ayaa ma taqaano ugu faraxsanahay hadii aanan Soomaalida ku nool caasimadda Muqdisho gaar ahaan umada Soomaaliyeed ee mahadaha ka gaarta leenahay ee dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiyo madaxweyne Dr. Xashiiq Maxamuud iyo xukuumadiisa dan qaran Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre runtii oo dadaal badan geliyay sidii looga mir dhari lahaa ku biirista suuqa xurta ee bariga Afrika. Soomaanti hadii aan dhinac ka fiirsho Soomaali faa'iido weyn badan u leedahay maadaama ganacsiga Soomaaliya ay ku xir ee aasteen dibadda oo horeyn dalalkan ee Afrikada ugu dhow sida Kenya oo kale soo Suudaan yani waxa ku nool ganacsi fara badan oo dhaqaale fara badan galiye ayadoon la hubinti la'aan ay tahay dhaqaalahooda ayaa hadda alxamdulillaah maanta waxa Ilaahay qadaray in lacagtooda ay damaanad u yeelato wadankeena ee dowlad Soomaaliya ka warqabto dhaqdhaqaaqaas hadii aan ugu dhow dowladaha Soomaalida ugu dhow hadaan isaf gaarno waxa halis ku jira ganacsigeena marka taa waxay muhiim sii saartay in ganacsigii mataqana badbaado u noqday
runtii aad ugu mahadsanihiin dadaalka dheer ee galiyeen xukuumad iyo barwaan iyo mataqaanaa madaxweynihi oo har iyo habeen u istaagay hooshan sida uu maray dhalla runtii waxaan leenahay mudane madaxweyne Farxad Sheekh Maxamuud horumar wanaagsan ee dalkan u horseedaysa arinkan waa arin aad iyo aad bogaadin u mudan waa tusaale maxaa la isha ganacsigeenu in annaga waxyaabaha aan ku leenahay maxaa la isha qeyraadkeeni tusaale maxaa laha waxyaabaha kasoo baxo dalagyada kasoo baxo beeraha kalato xoolaha kalato isheg kaluunka kalato hadii loo helo suuqgeyn loo helo waxay noqonaysaa fursad qaali ah ayay noqonaysaa dalkii dadkiina waxaa laha isheg idilkooda waxay u jeesan doonaan saar rajaynayo inay wax tabcaan beerihii la aado aad baan ugu mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay maanta fursad noo siiyeen in aan ku biirno dalada East Africa Community marka aad baan u soo dhoweynaynaa maadaama awl dhibaato aan ku qabnay xagga safarka oo aan waddanka deganaa maanta ilaahay baa noo fududeeyay mahadaasna waxaa iska leh dowladda Soomaaliya insha Allah shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa horta inta waddan oo hadda 8 waddan oo ku jirto dalada community Afrika waxaa aad iyo aad muhiimad saaraya dadka beec mushirka ah amba dhaqaalaha haysto oo Soomaaliya waa in ay maal gashadaan waddanka Congo DRC waddankaasi aad buu dhaqaalihiisu u fiican yahay ammaankiisu aad buu u fiican yahay banaanka ayaa la jiiftaa lacagta habeenkii 9 saac habeenimo sarrife kartaa inta aan Afrika wareegayay waddanka kaliya ee maanta ammaankiisu sax yahay oo dhaqaale la gashan karo oo xag beec mushtarka Soomaaliya ay ka faa'iideysan karaan amba ha noqdaan oo kaalima shidaal amba ha noqdaan oo transporter amba ha noqdaan oo dukaaman waa waddanka Republic Democratic of Congo DRC marka aad baan madaxweynaha iyo dowladdaba ugu mahadcelinayaa in maanta ay fursad noo siiyeen in aan waddamadaasi beec mushtar ku yeelano oo aan dhaqdhaqaaq ku soo bino Cabdi Wahaab Cirguje warbaahinta Shabeelle Muqdisho.